habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caawa ee telefishinka HBN qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah generaal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan oo sheegay in ay qorsheynayaan in ay sawaariikh ku garaacaan saldhigyo ku yaala jasiiradda Khubrus halkaasi oo uu sheegayo in Mareykanku uu geeyay diyaaradihiisa dagaalka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna ku goodiyay in la diyaarinayo weeraro hor leh oo xarun badan sida uu yiri oo ka dhana Iiraan sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegaynaa taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah oo sheegaya in ay beegsadeen xarumo xasaasi ah oo ku yaal magaalada Beershacba ee koonfurta Israa'iil ra'iisul wasaaraha Britain ayaa isna wuxuu meesha ka saaray in ay ku biirayaan weerarada ka dhanka ah Iiraan ee Israa'iil iyo Mareykanku ay wadaan laakiin wuxuu sheegay in ay ka shaqeynayaan inay difaacaan sida uu yiri saldhigyadooda iyo danaha ay ku leeyihiin gobolka dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka daawadayaal maxamed cadde oo wararkan isu soo duway ayaa qadka ku jira maxamed aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn sareegaas Ibrahim Jabiri oo ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ayaa u sheegay wakaaladaha wararka ee wadanka Iiraan in Iiraan ay qorsheynayso in ay gantaalo hor la eegato jasiiradda Qubrus waxa uu sheegay taliyahaasi in Mareykanku uu diyaaradihiisa ula wareegay jasiiradda Qubrus waxaana la eegan doonaa gantaalo aan ku qasbi doono in uu kala baxo jasiiradda Qubrus sida warbixinta lagu xusay ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa sheegaya in dufcaddii 11aad ee gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska lala beegsaday magaalada Beershacba ee Israa'iil sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Tasniim warbixinta ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil ee isgaarsiinta u qaabilsan in ay xaruntaasi magaaladaasi ay xarun ku leeyihiin lana duqeeyay mar dambe ayaa wakaaladda wararku waxay soo saartay sawirro ay ku sheegaysa in dhismihii la beegsaday ee Beershacba ay ka koobnaayeen dhismayaal caalami ah oo ku jirta shirkadda Microsoft ee Mareykanka laga leeyahay gantaalka Khaybar ayaa Iiraan ay u kaashatay weeraradaasi sida laga soo xigtay bayaanka laga soo saaray ciidamada ilaalada kacaanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay isu diyaarinayso weerar xoog leh oo ka dhana wadanka Iiraan digniinna waxa uu ku bixiyay in dagaalku uu si xoog leh u dardari geli doono madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay waxaan bilaabi doonaa buu yiri in aan Iiraan si xoog leh u duqeyno hawsheedana si weyn ayay hadda u socotaa Trump ayaa waxa kale uu sheegay in dufcado cusub aynan xoog leh aynan weli haleelin wadanka Iiraan laakiin mar dhow ayaan bilaabi doonaa buu yiri duqeyn aad u baan wuxuu kale hoosta ka xariiqay howlgalada in si degdeg ah loo abaabulayo kana fiican sidii la filayay wuxuuna sheegay in weeraradii hordhaca ahaa la aaminsan yahay in markii hore la aaminsanaa in dagaalkani uu qaadan doono ilaa ay muddo 4 toddobaad ah Trump ayaa ka dalbay dadka rayidka ee reer Iiraan inay guryahooda joogaan wuxuuna ku tilmaamay xaaladdu inay tahay mid aan amni badan lahayn wuxuu sidoo kale ku eedeeyay xukuumadda Iiraan in ay weerarayso wadamada dariska ee Carbeed bartilmaameedsanaysan hoteelo iyo dhismayaal gaar ah oo ay dadku degan yihiin kana careysiisay hogaamiyaasha Carabta wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Mareykanku ay weli aynan hubin waxa uu noqon doono mustaqbalka hogaamineed ee wadanka Iiraan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegaysa in wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi uu ku nuuxnuuxsaday in la bartilmaameedsado saldhigyada militariga ee gacan ku yaala in macnaheedu aan ahayn in la weeraray wadamada martigelinaya saldhigyadaasi hase ahaatee ay tahay in loo jawaabayo waxa ay Iiraan ku tilmaamayso ilaha gardarrada ay kasoo butaacayso Araghchi ayaa carabka ku adkeeyey
in Iiraan aynan wax cadowtinimo u qabin wadamada gacanka welina ay ka go'an tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato wadamadaasi carbeed sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan laga sheegay. waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Abbas Araghchi in howlgallada Iiraan looga gol leeyahay in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka lala beegsanayo laakiin wadamada dariska aan loola dan lahayn. wuxuuna ku celiyey Iiraan waxay raadinaysaa inay xiriirka ay leedahay wadamada carabta ee ku yaala dhammaan gobolka bariga dhexe in uu sidooda yahay marka laga gudbo in xiisadda dagaal ay kor u sii kacayso. warbaahinta waddanka Iiraan ayaa sheegaysa haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Mansoureh Khojateeh oo ahayd xaaskii u dhaxday hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei in ay geeriyootay. waxa ay ku jirtay xaalad miir la'aana ilaa iyo maalintii sabtigii oo weerarka uu ku haleelay xafiiska odageeda Ayatollah Cali Khamenei. Khojateeh oo 78 jir ah ayaa ahayd xaaska keliya oo Cali Khamenei u dhaxday waxayna isguursadeen 1964. ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in dowladda Britain aynan lug ku lahayn dagaalkii lagu qaaday waddanka Iiraan. hase haatee waxa uu xaqiijiyey dowladda Britain inay u ogolaato dowladda Maraykanka inay isticmaasho saldhigyada militariga ee Britain ujeedooyin xagga difaaca ah. annagu wuxuu yidhi haddaan nahay Britain lug kuma lihin dagaalkan bilowgiisii lagu qaaday Iiraan. wuxuuna intaasi ku daray in dowladda Maraykanku ay codsatay in ogolaasho loo siiyo inay isticmaasho saldhigyada waddanka Britain. taana waa loo ogolaaday si loo difaaco danaha xulafada iyo danaha Britain. Starmer ayaa sheegay in diyaaradaha waddanka Britain ay si guula u caabiyeen weeraro diyaaradaha droniska Iiraan ay soo qaadeen. wuxuu sidoo kale digniin ku bixiyey in dhimashada hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan laga yaabo inay dardar geliso dagaalka halkii ay ka qaboojin lahayd ama weerarada Iiraan ay qaadayso. xukuumadda waddanka Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in mamnuuc degdega ay ku soo rogtay dhammaan howlaha militariga ee ururka Xisbullah. ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa sheegay waxa Xisbullah ay sameeyeen waxay u taagan tahay in ay ka baxday go'aamadii golaha wasiirada hore ay u qaateen. Salaam ayaa waxa uu ku daray kadib markii kulan ay lahaayeen golaha wasiirada uu dhamaaday in xukuumadda Lubnaan ay ku dhawaaqayso in ay diidan tahay in tallaabo militari kasta iyo arrimo ammaan kasta oo laga qaado dhulka Lubnaan inuu yahay mid ka baxsan hay-adaha qaanuuniga ah. wuxuuna ku nuxnuxsaday in isla markiiba mamnuuc lagu soo rogay dhammaan howlaha amniga ee ururka Xisbullah howlahooda militarigana inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan. waxaana laga dalbayaa ururka Xisbullah in ay hubkooda wareejiyaan lana xadido howlahooda siyaasadeed. wararka caalamkana intaas ayaa ugu waaweyn. waa tahay maxamed waa mahadsan tahay daawadayaashuna ay mahadsan yihiin mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. daawadayaal waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah degdeg ah soo kordha ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayiis. soo dhowaada mar kale daawadayaal weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. maxamed aan ku bilowno warkan ka soo yeeray generaalka ka tirsan ciidanka Iiraan ee uu leeyahay waxaan sawaariikh ku garaacaynaa jasiiradda Khubrus. Iiraan awood ma u leedahay halkaas in gataaladeedu ay gaaraan? su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iiraan gantaaladeeda ridada ugu fog ay gaaraan cid taqaana lama arko. laakiin markii ay raadaradeeda ka ogaatay iyo macluumaadyo kale oo xagga satellite-ka ah oo ay saaxiibadeed usoo dusiyeen waxay ka war heshay meelaha ay ku sugan yihiin diyaaradaha dagaalka iyo kuwa shidaalka qaada ee Maraykanka inay yihiin jasiiradda Qubrus. sidaa daraaddeed si buuxda ayaa Iiraan ay ugu dhawaaqaysaa meel kasta oo diyaaradaha Maraykanku ay ka soo duulayaan ama gabaad ka dhiganayaan in ay tahay bartilmaameed ay la eeganayso gantaaladeeda. waxaana muuqata wadamo badan oo dariska ah
oo ku teedsan bariga dhexe in dhammaantood saldhigyadii militariga ee Maraykanku ku lahaa iyo danihii Maraykanka ay saameyn ku yeelatay duqeynta ka imaanaysa gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. saameyntaasna ilaa iyo had dheertaan waxa weeye waxaa jira wax la yidhahda news blackout ama warar sidiisaba hoos loo dhigo oo la qarinayo. waxaa muuqata in dagaalka Maraykanku uu bilaabay iyo Israa'iil in hadda uu marayo heer lala yaaban yahay falcelinta ay Iiraan samaynaysa iyo siduu u xoog badan yahay. faraha qaarkood bulshada waxaa lagu shaaciyey oo Iiraan ay ku shaacisay dufcadaha gantaaladeeda ay ridayso oo aad moodo in ayba kala joogsaba lahayn. waa garta waa hagaag arrintan haddaynu dul istaagna maxamed marka Khubrus waynu ognahay sida Britain oo kale ayaa saldhigyo military ku leh inkastoo ra'iisul wasaarahooda aynu maqlayno uu leeyahay dagaalka ku biiri mayno laakiin waa wadan sidoo kale Europe ka tirsan soo marka ma imaan karto in Iiraan lagu goobto dagaalka ay soo galaan wadamadaasi. xukuumadda Iiraan warqad ayay u qortay intoona dagaalka bilaaban ka hor walaha qaramada midoobe oo ay ku wargelinayso in bartilmaameed ay yihiin nafteedana ay ku difaacayso meel kasta oo laga soo weeraro iyo saldhig kasta oo laga soo weeraro in uu yahay mid bartilmaameed ah. wadankii ogolaada in dhulkiisa laga weeraro wadanka Iiraan sida ay Iiraan u aragto wuxuu qayb ka yahay agabka ay isticmaalayso oo Maraykanku isticmaalayo in ay u jawaabto. Iiraan warqadeeda waxay ku sheegtay inay xaq u leedahay. dadka qaanuunka yaqaana ayaa dood badan arrimahan ka keenay. wadamadan deriska ah ee Carbeed ayaa la yiri saldhigyada Maraykanka uu ku yaalo maxay ka tari karaan arrintan soo cadowtinimo ma dhalinayso. waxaa muuqata in mas'uuliyiinta ugu waaweyn xagga amniga uu ka mid yahay Cali Larijani inay booqasho ku mareen gobolka oo ay ku wargeliyeen in haddii xeryahooda laga soo weeraro ama wadamadooda laga soo weeraro inay danaha Maraykanka iyo saldhigyadiisa ay bartilmaameed ka dhiganayaan. Iiraan ballankii ay qaaday waa fulisay. Qubrus waxa ay yeelayso ayay jirtaa laakiin waxaa muuqata meel kasta oo Iiraan laga soo weeraro inuu bartilmaameed yahay. waa gartay waxaa xusid mudan Qubrus inay tiri waxaan ogolnahay oo kaliya in arrimo bini'aadantinimo loo isticmaalo wadankeeda. waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Trump wuxuu leeyahay Iiraan waxaba ku soo socda waxaysan arag oo maqal oo duqeymo ah. aan kugu sii daro sidoo kale Maxamed warba hadda soo dhacay degdega wuxuu yiri madaxweynaha Maraykanka Donald Trump meesha kama saarayo ciidamo dhulka ah inaan u diro Iiraan. warkan waa war hadda soo dhacay intii barnaamijka ku jirnay. labada war maxaa lagu fasiri karaa lagu macnayn karaa? waa kala saaraynaa midda hanjabaada ah madaxweynaha Maraykanka dagaalkan iyo howlihiisa intuu ka shaqeynayay Iiraan wax allaali iyo wixii ay sheegtay hadda ayagoo dhab ayay muuqdaan. Maraykanka wixii ay la ahayd markii hore iyo xaalka hadda siduu yahay iyo talooyinkii uu ku diiday khabiiradiisa militariga haddeer ayaa runteeda la arkay oo Iiraan in ciidankeeda uu awood u leeyahay in uu isdifaaco wadankoodan difaaco. marka la fiiriyo dhanka kale la xiriirta ciidan lug ayaan diraya waxa weeye Maraykanka hadalkaasi wuxuu u baahnaanayaa hawl badan iyo shaqo badan. wadanka Iiraan waa wadan aad u weyn oo waxa uu ka weyn yahay marka gobolka la fiiriyo Iraq, Pakistan iyo Afghanistan la isku daray. Pakistan iyo Afghanistan iyo laba wadan oo kale oo wadamadii hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga Turkmenistan iyo Azerbaijan ayuu xuduud la leeyahay. waxaana muuqata wadankani wadan weyn weeye. Maraykanka lug baan ku gelayaa hadduu yiraahdo hawl adag ayay u baahan tahay. khabiiradana waxa ay tilmaamayaan meelaha kaliya ee Iiraan